بريهم بحد دربان لاتهم يا إن إساق بعد قال قلايا أنا قد أي ساق مي وحن نسكن هاي وين سومالي لان دول بهانته إن قفك جد بورسي عادوا قارة وما أركو سومالي لان ياس وين نسكن دي درنا حلس تواتا ترى دول ما أنت محي كهلا يا يغنم ما أنت أي قري قاتم بلا سوق يا مركا وأيان دروا إن مدحوينه قلت المعمد دفاع مدني أه بيله إسوبينا يا حلا بانك تجاك الله سبحانه وتعالى مركا إسومالن ورد بانتو كلية كشرة يعني بود لأنه مع مقابلة سومالي كترسن إيو عيد مكلا بان كشرة مع كوي سوماليا غيبتك هاي مع ترياش ودور مالي كشرين ودار كيس يسيدو قراد جامع قراد علي وقو فرح صناع ما أنت إن أفرير يدل الله الله way halkii siibo ku keenay halku kula rabay boorama awdal wa time bomb ban leh waan ku cilnaya wali wa time bomb ki is a ticking time bomb halis ba ka soo eedan waxa ugaas ku sheegay in loo baahan yahay waqtiga Soomaaliland ka baxda gobolka awdal iyo deegaanada bal hadalka ugaaska iyo xaaladaha taagan marka la isku eego ma la oran kara gobolka awdal wadadii soo buqaday Cali Khalif markay nu dhageysan weyna soo garaa jaamac ismaynaan soo baxsan ummad walba de Cali Khalif kaga gara jaamacada way leedahay marka ugaasku waxa wadadii ummad walba baan fuuri Cali Khalif kaga iyo gara jaamacada way leedahay arinta Seyla waa arin u baahan in si xilkasnimo la lagu maamulo arin caadifad u baahan ma arin in la horboodo u baahan ma reeraha aan dagaalka reer ahaan ugu jirin oo gada buursi kow ka yahay inay fadhiga ka kacaan weeyey kulanti wacan oo wanaagsan akhirtan daawanaysay kusoo dhawaada barnaamijka Matraad oo alaabaa ka daawataan telefishinka CBA maanta barnaamijka waxa martinooga xilibaan Muqtar Xasan Weedhan oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland xilibaane soo dhawow inta waraysigan uu socdo anaga iyo xilibaanku waxaanu ku dul istaagi doonaa isla markaana ku falaqay doonaa saddex qodob oo kala ah xaaladda guud ee dalka gaar ahaan dagaalka riiqda dheeraaday ee muddo dheer ka socday magaalada Laascanood imikana deegaanka ka mid ah gobolka Sool ku fiday tabashada reer awdal ee Soomaaliland ay ka qabaan dowladnimadii iyo aasaaska dan qaybta weyn ee ka ahaayeen iyo sidoo kale damaca Ethiopia ee dekedda Seyla xilibaan soo dhawo aad baad maasan tahay wariye haddii aan ku bilowno Soomaaliland muddo wax ka socday dagaalka Laascanood oo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii arrimaha siyaasadda waddanka saameyn ku yeeshay imikana bal wajiyo kala yeesho beelado deegaano kala ku fiday bal waxaad ku qiyaas lahay xaaladda gobolka Sool iyo dagaalada wajiga kala yaalnayba بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أدبان كاقا ما هدنا قيا مدن وري يباح دا سي بي اي با ورئيسي كان دقالها لاس عانوت وحاو كميديا هاي حالة دي هي قوات كاها هي شومال لان طبعا صومرتو مدو اميكا سقال بلود نقنايس ayuu dagaalka socday haba ugu dambeeyso dagaal miisaankiisa leh kii 2020-kii August ka dhacay baa ugu dambeeyay runtii intaa waxay ahayd kugu dhimay oo kaa dhimay unbay yani markaad nuxur ahaan aad soo ururso ayuu bay ahayd waxa jirta had iyo jeer dad badan oo siyaasiyiinta reer Soomaaliland kaliya waxa u muuqda dadka aan reer Soomaali laanahayn ee kale ee dagaalka ka qayb galay nin dad qaadiba la yiri deeq xunbe cuskay nin walba gargaar wuxuu ka dalbadaa marka uu nafi hayso cid kastuu gargaar ka heli karo marka nin tolkii kaba dayay yacni wax aad u sii qariiba ma yahayn waxa markaa dadka qaar sidee kugu dhimay oo kaa dhimay baa dow noqon kartaa bay socon karaan laakiin haddaan ummada Soomaaliland aan wada leenahay beesha dhulbaha haddaan dagaalka ku jirin marnaba ma dhici karteen sidaa darteed cidda dagaalka ku jirta dee muhiimahe miisaankan siinaysa
marka waa halkaa marka ka tahay deeb kugu dhibiyo ka dhimay hadan ma noqon karto waa reer Soomaaliland iyo igama dhiman ma dhici karayso khasaare soo socday baa marka 9 bilood oo joogta ah khasaare u socday weey aqli ka roonina ma jiro dagaalku inuu joogsado horta wajigan cusub u qaatay runtii waa waji aad u ayaan daran yani inuu reeroobo waa wax aad u ayaan dara ah waxaan rajaynayaa inaanay hagaag u reeroobin weli laakiin intan imika la isku cartamayo caqligu uu yimaado oo uu shaqeeyo Soomaaliland waxa aasaasay waa beelo ayaa aasaasay beelihii aasaasay Soomaaliland hadday waxay heshiis ku yihiin ayay dowladnimadu qaban kartaa horta dastuurkan loo codeeyay hal qof iyo cod ku soo baxay waxa ka sii horeeyay waa heshiiska debulsho beelaha sidoo kale go'aanka ugu yaalo beelihii waqooyi ay gaareen weeyeen marka haddii maanta la yiraahdo waxa la isku haystaa habar jecla iyo dhulbaxanta ama la yiraahdo mayane waxa la isku haystaa dhulbaxanta huwan iyo u kala bixi isaaq de waa macno ka duwan xur ahaan waxa aynu heshiiska ku nahay waa macno ka duwan xur ahaan waxa aynu heshiiska ku nahay Soomaaliland labadan beelood ma dagaalka waan aad baan uga xumahay runtii in ummad cusub iyadna haddana la barakiciyo si la mid a saan uga xumaa laascaanoodba dee barakiceedi ayaan dee uga xumahay marka in la reereeyo dee ciidanka qaranku kama shaqayn karaan wax reereysan waxay ku eg yihiin keliya waxa dee qaranka ah waa ayaan daro in madaxweynuhu ku tilmaamay difaac madani ah beelaha ishubaynaya siyaasiyiinta qaarna dauba riyaaqsanaayeen oo adduunyada meelay ka jirta hadee xataa la gaarsiisnaa waxay ayaan daro ku tahay ummadda u dhisan hab qabeli ah waxa fudud qabiil waliba inuu iskii isku fubeeyo qof kasta oo muddo kar ah oo duruufaha Soomaaliland la socdayna waxa uu la socday dhaqdhaqaaqyada reeraha ay hub ku raadinayaan hubkii 49-keenu dadka ka xiraynaynay maanta dib bay reerihii isku fubaynayaan berrina waxay halis gelin karaan in hubka qaranka xataa sidii ugu wareegay reer reeraha Soomaaliland ka mid a 29-kii ogos inay reeraha kalena dee u damcaan bay dhici karta halistu waa taa ninkan soomaalidu waxay ku mahmahdaa mahmaad dadku demoodiba karaan inay cawaj tahay ninkan garan waxa soo socdaa wax jooga ma garto waayo go-aankan maanta aad qaadanayso wuxuu saameyn ku leeyahay mustaqbalka haddaanad garan karin mustaqbalka saameynta iyo riiqda waxani ka dhalan karta de waa halisteeda Soomaaliland oo aan ogin xilibaan de magaca Soomaaliland inay beeli ku heshiiyeen oo dowladnimo loo guuray oo nabadna muddo badan kusoo noolaynaysay nidaamkan haddii imika saa dagaalkii aad sheegtayba loo reereeyo reerheer laga dhigood hubkana uu galo beelaha u galo magacii Soomaaliland iyo dowladnimadii maxay saameynta ku yeelanaysa balka wada waxaynu aada ugu ekaanaynaa sidii dowladdii kacaankuba sameyn jirtay intan taariikhda dee ka bowsanay halistu waa taa laba reer abiiday islayn jireen yacni anuma qaribsan inay laba reer isku dhacaan berrise waxaa iman doontaa ciidamada qaranka oo u gurmada reerde waa taa taa leehay inaguma mateli karaan si u gurmanaya okay imika beesha dhulbaxanta tusaale ahaan waa beesha la dagaalanta ciidankii qaranka Soomaa dabeetana waxa la yaqaanaa qaacido iska caamo cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka soo naturally waxa laga dayi doonaa soo dhawaansho cid kastoo dhulbaxanta dee la dagaalamaysa
ciidanka qaranku deeyay inay is garab sadaan oo ay ku wada duulaan taasina ma hadda handee heshiiska ku nahay dhulbahanta ma waxa lagaga dhawaaqay laascaanood heede go'aamo kasoo horjeeday oo lidi ku ahaa kuwii Soomaaliland sooma waxa lagula dagaalamayay xujada dagaalkuba waxay ku salaysnayd waxay ka baxeen jidkii aynu isku ogeyn baa laga baxay baa shacabiga in la dhibaateeyo may ahayn dee ujeedadu khasaare badan ba dee ha gaadho laakiin shacabiga dhibaatadiisa dee ujeedo lala soo fadhiista meel may ahayn dee marka ma noqon karo matalan ciidanka qaranku ee ummadda u dhexeeya imikan tusaale ahaan baryahanba wax durbaan loo tumayaa isaaq baa dagaal galaya anigu dee isaaq may waxaan isku nahay waa Soomaaliland ayaan isku nahay dhulbahante qofka gadabuursi cadow gaara uma arko Soomaaliland yes waan isku diidanna laakiin dee maaha cadow uma arka dee haddii markaa reer uu reer ku duulayo ciidanka qaranku ma noqon karo oo ummadda u dhexeeya waxa la isku adeegsada dee ma noqon karo xilliba halkaa dagaalka laascaanood markaa ee Soomaaliland oo dhulbahanta keliya ku jira miyaanay puntland oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan iyo ciidamo kale baan ku jirin maca kuwii Soomaaliya qaybta ka ahaa maca tiryashooda hormeel ku jirin anigu taalimika dee ka hadlayay waa dagaaladii dee kale ee dheeraadka ka ahaa wixii ka dhacay halkaa ayaan imika dee ka hadlayna waxaan ka hadlaynaa waa dagaalkii boqdhalkayn iyo qorilugud iyo dadhukan ka dhacay aada baan uga xumahay ciddii ku dhaawacantay ama ku dhimatay ama hantidooda lagu baabiiyey ama lagaba qixiyey halkan si lamida saan uga xumahay wixii laascaanood badee ka dhacay laakiin halkan anigu dee ka sii cabsi qabaa waxa weeye waa mustaqbalka waa mustaqbalka weey mustaqbalka maxaa dhacaya waxa dhacaysa haddii la reereeyo wadarkaysa siduu garaad jaamac garaad cali ugu faraxsanaa maanta in af reereed lagula hadlayo waayo halkiisiibuu ku keenay halkuu kula rabay ayuu dee ku keenay marka the moment ama daqiiqada ay dhacdo in halkaa la isugu yimaado heede dee waxay noqonaysaa wax laga baxay xayndaabkii qaranka waa laga baxay reeruhuna dee dadka ma wada quseeyaan yes anu waxaan u arkaa in ka reer awdal ahaan mas-uuliyad weyni saaranta waxaana ugu baaqayaa waxgaradka reer awdal in ay qayb la xaadla ka ciyaaraan intay goori goorta maaha kani ku haddeed yacni dhexdhexaad laga noqon karayo anigu ma arko intay goori goortahay ee aanu nabarku ama doogtu ayna fidin inay ka ciyaaraan dagaalka reeraysan inuu joogsado dagaalka reeraysan inuu joogsado inay door ka ciyaaraan marka xaladaya lagu ekaado sidii Soomaaliland maamul maamul haysta waa caadi niman maamul ah heede soo maamul ma nihin Soomaaliland soo maamul maaha iyaguna waxay yidhaahdeen maamul baanu samaysanay soo maaha maamulku maamulka la dirira waa caadi laakiin haddii la bulsheeyo oo la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel dee waa umala doox halka looga daadega weeye waxaas marka ninkan taasii arkaynin maanta in arkayninta soo socota heede dee maanta ta taagan ma garan karay way xilibaan dagaalka laascaanood marka Soomaaliland dad badan ka hadleen waxay sheegeen inuu yahay dagaal muddo soo socday la soo waabuliyay jiritaanka Soomaaliland lagula dagaalamayay cadow soo baxaystay yihiin bal fasirada noocaas ee dagaalka laascaanood laga bixiyo balad soo kula muuqda dagaalka soo ku bilowday iyo marka dib isku bedelayo sidaan marar badan hore u sheegay ama ha ahaato laascaanood ama awda laftirkeed ahaato marar badan Soomaaliland waxaa lagu mashquulaa waxaan u bixiyay jinka saarid xudule jeedo waxaan uga jeedaa of course cid kastoo cadow kugu ahay waxay ka shaqaynaysaa hagardaamadaada wad garta ma
marka marka jimanka la saaraya waxa la sameyn jiray inta fariyarooyinka laga xiro aya dadka qaar la tumaa dabtan qofku marku jinku ka baxo isagoo burbursan ayu day sarka oo nafti day tabacaan oo halkan maxay ka dhacay halkan maxay ka dhacay okay sidii si lamid ah waxaanu sameynaa khalad ah qofkan inaynu turno Soomaalinimada kuma tumi karno dadka ee rabitaan shacab weyn Soomaalinimadu kama la bixi karta halka haday rabitaanka shacabku uu ka baxo meesha waxa seeskeediba go'aya kuma san dulayn karno dadka khasab lagu rabo Soomaaliland harti lagu ma san dulayn karo harti Soomaaliland ama cid kale ha u yeedhan ama yaanay u yeedhanne haddii lagu ma san dulayn karo Soomaalinimada waa in halka aynu gar waaqsan laanahay bahash sartu ka qurunsan tahay wax weeyaan in magaraysa Soomaalinimadu cid walba ku khasban tahay khasab ma ah dadkan iyaga doortay dadku iyaga doortay horta waa koowayn halkan ka duulo harti inta intaas uu naga hadlay si lamida sida reer awdalba uga hadlaan haddii inta intaas uu naga hadlay Cali Khaliif kale Allah yarhamu laha war dastuurkan dib inoo la eega waynagii si daga tirayney sidii aan lahayn laba hadal waynagii iska sii jeednay dad teena kuwada fuuginay Soomaa waxay ingiriiska dhan payback waxay naga daba yimid wixii aan iska dhaga tirayney ayuu bay naga daba yimid miyuu joogi lahaa harti kale ama daarood kale ama Soomaali kale haddii haddaanu dulbahanta dagaal rabin miyuu joogi lahaa laascanood adaan ku weydiiyey umaya ma joogeen heel bay laga dayay Soomaa ya waa ay cidan markaad u baahnaayeen inaad wada haashaan ma cidda kale banaanka ka timid ba mise waa cidda cidda u yeedhay marka Soomaaliland waxa leedahay weyn la haashaa dadka reer Sool iyo dhulbaanta dad khaas mah war ma khas dad khasab kuma soconaysa Soomaalilandnimadu sida ayna Soomaaliya ba khasab ugu socon weyday markeedii horeba waxa la isku dayay 80-meeyadii ya sidaas uun ku ahaada Soomaahayn ee saanu idinku tarino de kuma soconaysa soo lama odhin ya jabhadihi ama SNM de ama USC de ama SPM de jabhadihi ka dagaalamayna ee de soo afuun ciid u bay darin maamulki ya oo inaan soconayn ma tusin jabhadahan ma jiri lahaayeen haddana bulshada ay ka soo jeedaan ayna rabin miyey jiri lahaayeen taariikhda inaan day siyaal yalla kuma soconayso wax laga bartaa walaal waan waxaanu ka baran lama khasbi kara harti feera udan lama khasbi karo beesha dhaxan lama khasbi karo war khasab wax kuma soconayse walaal rag wuxuu ku dhaama waan waayay buuli waxa ku soconaya xaliba walaal buu ku soconaya waa walaal kaliya walaal feema xooda yalla nasoba feera udan maanta maxay ka hadlayaan iyagna ma maalinta ay qori qaataan baa la sugaya marka yani aqliga aan fikirayn waa ka aqliga aan fikirayn waa ka isle maxay sheegi halkay tagaya maxay samayn karaa intaas uu isleey way dagaalka imika sool waa digan ka digay in la beeleeyo qabiil loo rago bal hadii sida lagu sii socdo oo hadalladan imika media saa loo marinay iyo reeraha la kicinayo iyo dadka la hubeynaya si socdaan maxay xilli wax ku dabeynaya waxa la samax Allah yani ilaahay horta hay naga hayo inuu deebeeloobo ciidanka qaranka waxaanu ku dhisnay beel waliba hubkeedii iyo wixii dibay keenaysa lagama iibsanayn lagama hayo iibsan beesheed waxay keentay hubkeedii ciidankeedii bay keentay Soomaa okay maanta wixiiba bari bay wada joogaan wixiiba he bari ayay wada joogaan
ما waxaynu ku sugnaa haday debeelowdo haade inta ciidan inta magaraysa hubka iyo saanada loo tashanay miyeynu ku sugnaa aniga su'aasha de aqliga wa halkaan kale ahay ee reeraha aan dagaalka reer ahaan ugu jirin oo gada buursi kow ka yahay inay fadhiga ka caan weey ummada kala dhex galaan weey mas'uuliyad qaataan inay ummada kala dhex galaan oo oday dhaqameedkii gada buursi tusaale ahaan heede inuu dadkan kala dhex galo waa lama huraan waayo way siduu dhex galay xilligan dib ragga dadku dee dhaqan bay leeyihiin markay arrinku baalbaal tahay dhaqan bay leeyihiin oo way yaqaanaan siday u galaan gada buursina haddaan ugu waayo aragnimo badnayn heede yani dad loo tilmaamayo maanta warbaahinta looga tilmaamayo maahe halkan ilaa iyo bariga waa kuwii nabadaynta somalilan kasoo shaqeeyay soo maa dee tiiba maantana loo baahan yahay door weyn baa bannaan ku darso afar iyo sagaashankii waxaynu dadka ka xiraynaynay beelaha dee hubkoodii maanta halistu waxa weeyaan in beeluhu hubkii dibna iyagu isku hubaynayaan oo dee hub u dirsanayaan eeg hadda waa kow laba kii qarankuna dee halis ugu jiri karo qaranka laftarkiisu inaanu dee ahayn ku ka badbaadaya kan qarankuna dee waa laba nooc oo waxaynu cashuurteenna ku bixinay oo intan dambe aynu iibsanay dee iyo wixii beeluhu keeneen waa labada sogadgad marka waxaan halista ku jiraa waa labadiiba wey xukuumaddii somaliland haddiiba sa aad ula hadashay waxgaraadkaagii iyo madaxdhaqameedkaagii bal xukuumaddii iyadii meeday xilliba xaggii waxba waxa ayaan dara ah in dadka badankiisu iminkeena xukuumadda la hadlaan iska daayeen maanta maalin lala hadlo maahe maalintii dee tallaabo la qaadi lahaabay ahayd waxaa ka koowaad dee impeachment xukuumaddan in meesha la dhaafiyo way ahayd nasiib darro waxaad moodaa ummaddu inaana diyaar u ahayn imtixaan kale oo ku culus inay tahay marka dhudhunkaagoo dee meel ciriiriya galay lama soo gundhiye waa la dhiraandhiriyaaba lagu wada jiraa dhiraandhirintana qayb kamaaha impeachment amba xilka xayuubidda waxa samayn kara gulihiina soo maa ha wuu soo ogi karaa doorkiini waa halkaan kuleeyahay inaanay ummaddu dee diyaar u ahayn baad moodaa waxyaaba badan iyadoo la xeerinayo ama golaha ha ahaato ama ha ahaato bulshadaba guud ahaane heede waxaa in badan la aaminsan yahay inaanay munaasib ahayn waxaa si cajiiba maalin aynu ka jilicsanayn inuu munaasib ahaayo allah yarxame madaxweyne cigaal oo kale uu joogay in loo arkay dee wada munaasib maantana inaan loo arkin munaasib heede waa qariib waxyaabaha qariibka ka ah xaaladeena kamid dad badan xilibaan waxay yidhahdaa marka hadlayaan amba xukuumaddu halkay dalka dhigtay amba arrintii laasaan oo ciidanka kaga dhacday waxay yidhahdaan iyaan xukuumadda iminka lala hadlina mar kale aynu dhiganno dadka nooca dadnaaasa qabo maxaad leeday dee malaha waxay rabaan goor laguba kala wada tegay in la wada hadlo ayay malaha dadkaasi dee rabaan xaajadu intay leedahay caanadaataba la yidhi hambadood la qabay intay leedahay dee hambo la qabto ayaa ummaduhu dee ka wada hadlaan haddii uu ra'yigu dee caynka yahay waxaa imanaysa goolay wada daataan dhiishuna jabto oo maaha uun caano la-aanoo keliya weel la-aanina kugu dhacdo ayaa la wada hadli doonaa
إلى هيسا كما يرى وي وحنو قد بدون حلبا بل أوضل بل حالة دي قبل كأوضل مدوين كدو بينا وكو سوغنيد تبشو دينا مدوين كدو بيسي آد بي سو تريسي بل أوضل يا قبل كأوضل كور أوضل تبشو دي واح وصبرتا رنتي معها واح لغايا باكلمة دا ما كان إلا هدو إن دخل قارو قاطان إنان خو قيمة تيريو لكن بالعكس لبدا وابا واح قيمها وصي يالي واتبشو دي عمر سومالي لان كل رغم ومحبات دي عن كيرين وانا هل كان سلاح دو ان قبلني مدى خير اوضل لفتر كيدو ويكون جرتها في الوقوي وحي سوق كري واين سنادو لحظن كي مركي الله يسكو بيهري وينقلاب يسكو ديين وتلابوين دير نوع عاسقو قاعدين بل داد خلاق ان وضع هذا اللو صدن سنادو تكور ورما وضع هذا الله ورما وضع هذا الله ورما وضع هذا الله تقريبا صدو سنوح ما انت كله بلدات كلا كور صدع اينو معلن اينا وحبك التاري كريم اينو اقراني تلاس عانوت تاوضلنا ان لو اقرتو ان انا حاجزو صدع حين وي صدو سنوح اللي باشاكتيني صوت تحنيد عبرشادة غير اوضل غير اوضل سومال اللان oo marxalada kala duwan bay soo joogeen asaaska qayb ka ahaayeen madaxweynaha ka soo noqdeen nidaamka dawladnimada ku jireen maxaa hortaagan bal reerada cidna la hadlayeen dhageysan la iyo iyagu macallimada daabkeedi hayiba tabashada maxaa Allaah horta horta waa laba su'aal oo laba qaybood bay yani isku jirtaa su'aashaas mid waxa weeye waxa hortaagan معيد كلا وديدن وكو يغوس لفتر كو دور مكوله يهين والله ان سومالان ها مدحوينو خاصو نوقدين حزبيو يو هرمود نال والبا واي خاصو نوقدين لكن وا ما حي وخا دحاي سيده دسنه اي مدحوين نمدا اي هيين غير افضل أما ما أنت ده الله أركه دقنيمه أما الله أركه جبنيمه هذا وحايك الدور بدين إن أي دودو دي يحجدو دي بحلكو دي سي وضعن إن ما دام ما أنت كوشن تنيهين يغي بلحوين أني بديبه ما دام كوشن تنيهين إن سيدة سومال لان هرأ أغسي سعون كرتاييران waxaad dagaysatay adaa dagaysatay weeyaanay madaxweyne rayaal oo ka sheekeynaya socod South Africa ka soo noqday oo lagula soo taliyay si Soomaaliland meeqaamkeeda dunyadu kor ugu soo kaco lama huraanimada doorashadii golaha wakiilada labadii kun iyo labadii waxaan xasuustaa Allaah yarxame xiliban maxaad barkad miigane oo xamaalku magac dheer ayaan boorama habeen isku aragnay wuxuu ii sheegay habeenka marxuumku Allaah u naxariistay in xilibanadii golaha wakiilada iyo guurtidaba ku jiray ee reer Awdal caawa habeenka labada kun iyo labadii ah ay ku dhan yihiin magaalada boorama xilligan uu ila hadlayo xilibaanku Allaah yarxame waa xilligii uu madaxweyne igaalna Allaah u naxariistay uu ku maqnaa arrinta caafimaad uu ugu baxay South Africa waa markii koowaad ee anigu intaan dee muddo karka ahay aan si daba qof official ah oo dee mas'uul qaran ah aan uga maqlo tabashadan dee awdal way jiri jirtay arrimo badan oo deeg ka jiray oo mudaharaado ka dhici jiray boorama oo awdal laan mar team la oran jiray iyo waxyaabo badan oo ka dhici jiray oo xuquuqaal u ahaa laakiin waa markii koobaad ee aan dareemay xukuumadda xilliga joogtay iyo reer awdal oo dooda isku haya doodii la isku hayaan ku dhameeyay doodii la isku hayay
waxay reer awdal doorteen sidoo markan dambe madaxweyne xiyaala ka sheekeynay inaad ka dhansan kartaa odayadii oo uu hebel u magac dhabay hebel oo hebel ragi naqarta ahaaye in reer awdal inay ku yiraahdeen wixii ay Soomaaliland waa ku dhaqaaqaysaba yeel xagga iyagana ha iska eegin samee okay anigu waxaan u arkayay dee gobolnimo in ma garanaysaa tiraahdo war wax waan tirsanayaa yes laakiin waa mare mar haddaad horta adigii oo aniga ahi joogto ya wax aan xaqa u lahayn maanta qaato wuxuu u eeg hanuun wax ma garanaysaa qaybiyaa qaata unbay u eeg haan ba xataay adigu waxay ku hagaagaysa samee de xumaan kamay gelina wanaag bay ummadda Soomaaliland u fidiyeen soo ma lidkeedii markan laga wada hadlayo 2021 doorashadii golahan de aanu iman doono ha markay daarinkeedu taagnaa 2020 iyo 21 kamid ahayd ma garanaye I think 20 giba ahayd September meelaha mise August waqtigii la celinayay ugaaska xabadda dee lagu celinayay waa markaa bal labadaa doorasho isbarbardhig dad baa markaa imika war waxay dadka qaar siyaabaha aan waxna eegaa ma eego kaliya dadku waxay leeyihiin waxa kale ee ka dhadhamaya hadalkoogan eega laga dheehan karo ayaan eegaa markaad iminka eegto dadka qaar u arkaya war deebahasha dooda intaa soo taxnayd in kuu qabashaynayay ee maalinba duruuf aan kugu soo dhaafinay heede maanta aqligaagi ma wuxuu keenay waxa layla eeganayaa shan iyo labaatankii August wixii dhacay xilimaye intaynan shay ilaatanka u gelin bal aan dul istaagno tabashada iyo salka waxay ku hayso reer awr way tabanayaan waxbay tabanayaan waa lagu soo celceliya bal maanta waxaad u qeexdaa dadka u sheegtaa reer awr waxay tabanayaan sax ninkii ugu fiicnaa ee sida ugu fiican u dhigay sheeko meelo badan aan runtii kaga dooday ah waxa weyn caaqil jaambiir dhegayso caaqil jaambiir dhegayso reer awdal iyo tiimka aanu isku nidhaahno harti ba isku dare iyo beesha dhexe waa saddex tiir oo Soomaaliland ay ku taagantay saddex tiir oo ay Soomaaliland ku taagantahay wey saddexdan tiir inaynu si tiirar daynu ku taagannahay aynu u wada hadalno ayaa lama huraana maaha wax sarajoog iyo la odhan karo kursigan baa iga maqan kan baa iga maqan kan baa iga maqan maaha la odhanayo shaygaasa gaar u maqan ma aha wax la soo waa in awoodda iyo khayraadkii dalka oo halkan aynu dhignay sidaan wax u wada leenahay ama aanu kala leenahay aynu iskula garanno qiyaastan guurguureysa ee marna lixdankii ku fadhida marna aan ku fadhiyin si reer awdal yeelayaan maaha lixdankii golaha wakiilada aynu lahayn golihii 33 ahaa baa 2.5 lagu dhuftaa xukuumaddii lixdankii oo kale maxaa loo dhisi waayay qaxda hasraado dee isma leh miiskii waxaynu u baahannahay tabashadani doodani meeshay lahayd bay u baahantahay idaacada male idaacada lagaga doodayo male nuxurka doodu laakiin halka ku qotomun baan kuu sheegaya nuxurka doodu waxa weyn waa Soomaaliland saddexdan tiir bay ku taagantahay saddexdan tiir ilaa iyo ay ku qanciyaana heede inay xaggan dhexe wada qaadato wax sacabkana loo geeto day kuma soconayso kuma soconayso marka inta la isku hayaa waa intaa nuxurka
dadka qaar ee si u dhali laa marka raa wada tabashadan iyo arrimaha ay ka hadlayaan ee waxay sheegeen in een jabka ciidanka soo gaaray laascaanood iyo arinta taagan laascaanood ay uga faa'iideysanayay iguna maanta bal dooda noocaas dadka qaba iyo ee ku soo celceliyay waliba shan ilaa tan kii hoos ee 2023 kan Soomaa 2022 baan kaaga sheekeynay ee dadka qaar baa iyagoon aad uga fiirsan oo arkaa in tabashadan waxa soo usboonayay ay tahay jabkii 2023 August dhacay kadib dadkaasi raayi ay ka haystaan reer awdal ayaa waxaad moodaa inuu yahay raayi aad u liito dad aan waxba deetarayno waxba samayn karino tallaabo qaadi karino مستضعفين يعني بالمعنى الكلمة أيده وهايستان وحنا لغيا با إن عبد القادر جردي أو نول إلى هاي عمرك هول ديري يو شخصية جبعة أيان مالنا نكشي كي سريني أيان نكشي كي دعدة حلبان كاهوري نصور دي حمرتي wuxuu ii sheegay in xilliga ka horeeyay taawdal 1996 markii lagu qabanayay shirka Hargeysa ayay taagnayd maxaashan ilaa tan kan ogos mu guur guura muna 2023 kuuna hayn 1996 maxaa ku jiray ayaa dhaawacnaa 1996 way tabashadu markaa wax kasoo bilaabatay loo soo lamaro karaba markii bilowgii Soomaaliland taba waxaan dadkaan ugu leeyahay waa salaanta qulaahay way la cimriga way la dhararsatahay waxan dadka anigu leeyahay niman yahow ee daf lagaadayaan loogu darin wanaaga dadka haddan sodon sano barey daami ku jiro heede oo aan dul qaadanayo igama haddu qoninimo xilli markaa saaska markii bilowgii soo reebay ma asaaskii bay Soomaaliland kamid ahaayeen bilowgii wax qalloocsan Soomaaliland lama oran karo doodan qalleeyo ha bilowgii wax baa deeqa loo sameeyay waxa kale oo jirtay duruufihii bilowgii deeq kuma jirno way maxaa kamid ahaa wax qalaasay bilowgii aad sheegi karto anigu waxyaabahan u arko khayr eg dhinacna khayr kala ahaa dhinacna deeshar kala ahaa waxa kamid ah dastuurka samayntii dastuurkan wuxuu naga soo raray beelihii ayuu naga soo raray haddeed ma jiro nidaam beelaysan su-aal baan ku weydiiyey maanta golaha wakiilada markii doorashadu dhacday waxaanu ku fadhinay haddeeba kuu roon yahay 12 gadabuusiya salaahan yacni sida dee waxaanu hadlaynaa tooska ah 12 gadabuusiya iyo 6 harti ah balu fiirsaa dalka ma waxaa keenay baad leedahay sidaasi waa sida xaqa ku ahayd miya harti ma wuxuu ku lahaa golahan wakiilada ma yani xaqa qulu heli karay ma lix inay noqotaabay ahayd baa maadaama codin lagu yimaynayay maadaama codin lagu yimaynayay ma laga yaabaa in deegaanadooda aanay dee si fiican ugu codayn waxaan waxa saameynaya noocyada shuruucda dhigato ayaa saameyn ku leh waxa saameyn ku leh dadku maxay maanta rumaysan yihiin baa saameyn ku leh waxaad eegtaa doorashooyinkii baldacayay yacni si dadka waxay ka rumaysan yihiin dee arrimahan socda ayay saameyn ugu leedahay haddaad rabto doorashooyinkii xilligii rayaaliya siiraanya tartami jireen doorashooyinkii dhacaya unu fiirso gobolka awdal iyo gobolka togdheer qalbo midba madax fiiqanaan jiray maanta maxaa keenay gobolka awdal oo dhan codadka ka soo baxa heede inay la mid noqdaan degmada burco inay ka cod badato maxaa keenay af ingiriis waxaa ku dhahan disenfranchisement dadku markay ka niyad jabaan waxaan ee wax maxaa iiga 15 buma qashay markay gaadho maxaa iiga 15 heer maxaa igu dhala ka shacabka awdal baa saaranaya
دد كان آن عدي ميلها الآن خل بالله وقع عديه خل بوا ديرانا دد درين قارقة ما روف إرثا هذا حيرك وسامين بكلي جو إن أنت لقى صوت دور صح اللي بانك وح إنه خدك إنه هير قبل صوما هدي إنه هير دربي خدك لهين هذا تك إن صول هل خيمة عينا بق كجيدة نيسو صول بدن كيريبة أي كجيدة نيسو لاس عانات هلا حد باجيد لها صوما صدق دق ما أوك هلا أي دك دق عن دتخني صوما سناك دهار يا بدن يومي أغلقوا هدان ودتخن ديش هدان دتخن الشقين وين مشكلة سمعت قر وحن لقى هاللايو وارصد إحدان تير هدان تير رهان ولا هذا بين بالي شو شيء كذا ما أعرف بيني ما بيجي وين and وقاسك دوام وهاللاي قبل كاوضل يو وهليو and جراد كان جراد علي waxay uga soo sheegay in loo baahan yahay waqtiga Soomaaliland ka baxda gobolka Awdal iyo deegaanada bal hadalka ugaaska iyo xaaladaha taaga marka la isku eego ma la oran karo gobolka Awdal wadadii soo buqadeeyay dewa halis jirta halis ma aan tuun jirtana ma aha dewa halis markii dhoreba deey jirtay hadii inta leh si wanaag iyo nabad iyo wada hadal ah aynu arimaha ku dhameyno haday natiijo keenay waayaan heede in dhinac la iskaga leexinay mashakil aad kaaga jira Cali Khalif markay nu dhageysan weyna soo garaa jaamac isma inaan soo baxsan ummad walba ay Cali Khalif keegay garaa jaamacada way leedahay marka ugaasku waxa wadadii ummad walba baan fuuray Cali Khalif keedii garaa jaamacada way leedahay سمعت قر مرخ أنا مقريب صن مقريب صنايو حلك أنا هيا أنا وحوي فريا إن كديكو وح إلى هاي جو أجي هاي إن ضريعة ما يدة إلى هاي بقى قيبك حبا أنا جو ديك كما أجي سمعت قر لكن حلك وحوي فريا ده إن حلست أنا أركيو halista ciidan kan maanta dhanka hadlayso ma ya halis baa halka ka soo eedan baan day u arkaa halkan inay halis ka soo eedan tahay baan u arkaa xilkan hayaana ifaraya inaan halisaha ka digo way xitaa aan laha inaan baraaro meedan dhulka ka sii sheekeyo ya oo dadka aan matalo reer Soomaaliland oo dhan guud ahaan oo waliba gaar ahaan qonisutuun sigiide gobolkiyan matalayay وخكوب نقنيو هذا وحنو جعلا إن وقت كسي برارة بدنو كونا يكسينو برخض أهينا نوكا شاكايو لكن دي بندت كيكو مشيكي كارو صاحنكو بندت كيسو مشيكو حاليس باكا سو ايدن سنت كي هوري بوك فير كي بوري ما حدا دا وطو هاد البنك جيدي دبويريست دستور كا وحن كيكا هلي بوري ما وا تايم بوم ninka u haysta inay xaaladu caadi uun iska ahaanayso sool ma jirin arin khalas aanud ma jirin waa November 2022 ma waxba xaaladda ka taagnay xaaladana inuu naqaanmiye ka taagnay soo boorama awdal waa time bomb baan leh waan ku cilmaya wali waa time bomb key is a ticking time bomb waxa uu xala marka Soomaaliland waxaan u baahanahay wardi binaa uu wada fariisano dib inaan wada fariisano bal horta de intay naga maqan way naga maqantay bal horta inta wada joogta ha wada fariisato subad gud maxaa ka maqan maxaa sidii la looyda heede ayaa taageeraysa ma taqaan waxa taageeraysa kuwa leh war dadkani waxba inooma golo wax inoo haystaan looxyo meesha ku tiirsanay dad ka in wax wada yeelan lahayn ma aha kuwa labaad ee taageeray dood baa ka dhex taagan maanta dooddu ugu dambeysay ku sheegayaa awdalka taagan way maxay tahay
مالا دافي بالي سويدين يا حلي يا محمد يا لانو انو رنلاي ضوضو يميكا وحكاسي دور خيسا اول واحد سيدي واحد لو وضع يا لانا يا يدريكي لو مرة يا وحاسا لبوك الرأي دمنا سؤال عصبي بخدالنا يساء ما بلا دافي با حلي يا محمد يا لانا الله وانو انت يبرقى واحد واحد لو قرتاون مرخي حبيد الدعان من واحد قرنا بيا ترو way xilliba markaan eego hadalka ugaaskaad taageertay iyo arintaas sheegtay waqtigeedi taagantahay awdal waxa leedahay hadal intii hadalkii raawdo leeyay oran jireena waxa yelna way dhaaftay oo xilliga qoriga qaadan lahayn bay gaadhin horta garan maayo de taageerada waxa u taqaan ee waa taageertay baad yartay ugaaska taageertay horta de ugaas waa ugaaskaygi shaki kuma jiro inuu de ugaaskii gadabuusiya waxaan laga yaabaa in reeraha qaar waxay leeyihiin madax dhaqameed tartama laakiin intaan ogahay ciisaha iyo gadabuursigu waxay leeyihiin halhal ugaas malay ugaas labaad yani waxa jirta hangana mifa beesha dhoob kale suldaan guud weeyaan baa loo oranayaa laakiin salaadiin baa jirta soo ma anaga xaggayga ma jirto ugaasku waa ugaaska guud ugaas kalena ma jiro ugaas yara matalan jufo hoose uu ahay dee ma jiro ciisahana intaan ka warqabo iyagna ma jiro soo maad gar ugaasku ganduu leeyahay anigu ugaaskana maihi gandihiisana maihi ee qada waxaan soo baahanahay ugaasuna dee waxa weeyaan wuxuu leeyahay karaamo dhaqan buu leeyahay oo dee ixtiraamkeeda iyo qadarinteeda runtii mudan waxaan u baahanahay waxa weeye waxyaabahan deer la isku hayo waxaanu ka hadlayo ugaasku dee naftiisa kama hadlayo dareenkan aan anaguba ka sheekeyn ayuu ka hadlaya isagu wuxuu sheegay in Soomaaliland la gaadhay xilliga ka bixi lahayd gobolka awdal de waa halkaasina waa qodob meesha yaalla qodobkaadu ma siduu kula muuqda dee haddaan taa qabo miyaan u shaqayn lahaa yani su-aalaha qaar waa inaad weriya ka fiirsato intaanad qofka weydiin miyaan anigu ahaan lahaa xildhibaan golaha wakiilada Soomaalilanda maana daciifnimo ahayn anigoo aaminsan inay tahay xilligay Soomaaliland awdal ka bixi lahayd heedhe inaan haddana idhaahdo xildhibaan baana maanay khalad ahayn way halkaas sidoo kale waa hadalkiisu halka uu ka imanayaa aniga ii muhiima halkee buu ka imanayaa dareenkan dadka ku jira buu ka imanayaa dareenkan dadka ku jira ayuu ka imanayaa war 30 sano waxaanu wada yeelanoo saan wax wada yeelanada aan haynaabana tawd hadalkiisu waa gar meeshiisa haysta ayuu noqonayaa ee hadda maxaa ah wada hadalkiiba wax dhalila wada hadalkii ayaa wax dhali la marka hadii hadalku wada hadalka waxba dhali waayey wax loo dhaqaaqay dhanka kale ugaas ku sheegay dadku xaq bay u leeyihiin inay tashadaan dadku yaani mididka gadmin dadku xaq bay u leeyihiin inay tashadaan taasiyadu shaki kuma jiro waxaan maaha samaawi maaha waxaan ka hadlayno Soomaaliland rabitaan iyo doonitaan shacab ayay ku timid waxa qura ee ay ku jiri kartaa waa doonistooda kuma jiri karto heede asalkeeda jiritaan kuma jiri karto waxa lagu soo noqday miiska hadalkaas ku yimaada daa dhowr wasiyo loo diray boorama maaha sheekadu shaqaale loo diray boorama maaha arrin waxaan u baahanahay equalis inaan wada hadalno dad siman sidoodii ayaan u baahan aragtida oranaysa boorama waxa in la siiyay rabtaa heede ayaa aragti duugowday oo madhalaysa oo aan maanta wax alla laa yusminu walaa yugni min duuc weyn wax alla waxay taraysaa ay ma jirto shay kasta oo siisa maanta boorama wax ma taray waxa aynu qaybsanayn wax ayaa wax taray laba qof oo wada leh waa inaan wada hadalno marka imika si aan raadwal waxba lahayn baa loola hadlaba leed miya dee haa
ما نتاسك هو موقن دادك ما ليه سيستم كي نظام كي وحي وي كجيران ما كدودي انا دودي هنا كاي كوركينيا هي ماركا ادغنا وادغنا لا ادغنا وادغنا لا سي ان مارتين هبار وحي با عيد با شيغانيسا هي سيده بركا خيغن خيغن نوقان سيل كن كن بدغلي دميس كي نوبلاريا انا ميس انا سكوغن ما حدنا فهر اودل دمبو انتي لوغا هيسا سو دبا دغان مدحتويدان وحو دونينا له وي دمات مدحتويدا واخلو دونو قراسته ومدحوينه هيو هذا ما هو حن كهلين وروي اسبدل صليا باربا انو باحنا ما يفهم وحن كهله وانانو علنتي اوغاسكا وادين شيغي علنتي اوغاسكا انو ما تقول كودي سومال لامبا بل حاكا نشي حلو اساس سي كل مقت هذه وقتها وقتها دي هورتا ورباهين كمان هذا وحنا لغا يابا ما انت او رير او دل ديسكو رعسن يهين قفكا يو فول حمدا يا قلت خاي حيد هذا ان اي او يرأي قاتو انن مقرران سايس داهرين ايا مركا دي انتي او غيت با يدو خشاكين ما انت هابو حيانو دي هوس يسكن نري انتي او غيت با خشاكين لكن ما انت خشاكين تيدو أنا أنا وحبا إيه ما تريس وقاس كي أنا وحبا ما تريس خير أفضل أنا وحبا ما تريس لكن كلي يا شكتين سدوا فعوني هاي خير أفضل دي وقاس كنون ليهين بين العليو لأن هذا قال لا يدك هجم سوق ليسيد ناوي عن تلك بكنيسة صلى الله عليه وسلم تبشر هاي قوين وبيسي حوجني سير أفضل وويح حكى هذا الشيء يبان أنا وقاعد من سنة هاي مدحوينه حريص ومعلن المدن الظاهر يالك هاي ميزان كايله ده هي أيو طرين سنة أرنكني. هذا الحسوسة تم دحوينها وحوسه وجدية برجع إنه رجال جلين سوق خبحية. قفقة ما عمل قبتها. أنا أقول حفيسان صار ما عملها. مرة بدنا وحن قاعدة دمبيو أنا أقول حبك كده. وأي جلين شق عليك هوسية. halo qaata in waxa weeyaan adiga ay eed oo dhani kugu joogsata eed oo dhani madaxweynaha qaranka ay ku joogsata macnaheedu ma aha qof kasto oo u raadi gelin ka bixiyo qof madaxi isaga ayaa shakhsiyan u galay ma saga ayaa shakhsiyan u galay ma hal qof madaxweynaha hore oo day hadlay ووليبنا أنا هين إنكستو تكرنوا لمدحوين ياشي إنه هرباء كوبين يهين إلا هاي أمر غاو ديري إنتو دان نولي حدنا مدحوين هرو حضلي ديغان كي كسور جيدا هاده ديرسي كوينا مجرين ودقا هون آير كفرستو كأنما أنا عدبا مدحوين هلا هدلوين وحبا أورن أو كالي ديولا دقما dayrsi ka weynaa ma jirino xaal dela samayn kara deewan eegayna intay nagu wado bal maxaa la samayn karaa shalay madaxweynuhu xusmay isku shaandheen aduuna waad bal isku shaandheentaas tabashada awdal iyo arimaheedi bal ka hor isku shaandheenta aad u soo kula muuqatay wasiirada cusub ee soo magacaabeen maxay awdal ka tari karaan midii waxa weeyaan de wasiir ka soo jeeda deegaanka awdal marka lagu bedelo wasiirka soo jeeda uu deegaanka awdal waxa la wax farqi ah oo ay keenaysa halkaas ma jirto waxna kuma siyaadin waxna kamay dimin waxa sahalistu tahay waxa sahalistu ay tahay wasiirkii hore Cabdi Cismaan oo xaflad aroos buu ilaahay nabada joojiyay ee ka hadlay oo aan islaaha day wax weyn buu u soo jeeday baa xukuumadda oo ka macaarad ahaan marna mar waxaan ahay dad awdal mataraya marna xaliban waxaan ahay dad macaarad ka soo baxay oo dadkan deewada aan ku tartamayno qolobta dadku waanu ugu tartamaynaa
ده وليه ترتن حلال اه يعني شاء الله هنا يعني أبو ترتن مرقى وزيرك أو كلمة وكيري ماش أن أهينا حكومة دنا عبقارو إليه ده عن صارين أنا أقول لو أنك يسوق ما هدت خيرك لحنية إن ومانت إريو madaxweynaha rikoorka ugu jirtay bari horena mar la waydiyay tabashooyinka darifyada inuu yiri darifka galbeed waanu soo dhameynay madaxweynaha dalka xukuumaa wuxuu haystaa galbeed arintiisu way xallisan tahay waxaan ku jecelahay anigu madaxweyne muuse waa very consistent hadalkiisa iyo agshanadaasi dee wey hadalkiisa iyo sida uu u dhaqmaanada aad bay isku leeyihin oo awoodal wuxuu la dhaqmaa arrinteedu way dhantay maxay dee ka hadlaysaa iyo kale marka wasiirku waa wasiirka sheegay in dadka deegaankiisa la diray yahaan xukuumad difaacayn aan dee difaacayn xukuumadda kama difaacay marka uu leeyahay ma aha xukuumaddan uu madaxweynuhu ka taliya dee uma jeedo anigu dee meeshaan joogay wasiirku wuxuu ahaa suldaan baa horta hadlay meesha waynad waaqicii hesho suldaankii hadlay ayaa dee guuxa ka jira awdal iyo arrimahaas ayuu ka hadlay iyo dee walaac ay ku keentay marka qolyaha iyaga buu dee lahaa isle kursigaad u soo socotaan iyo dee hamay guuxu isleeyihiin baa dee ku yar jirtay wasiirku markaa isagoo dee tii ka jawaabaya ayuu lahaa dee war guuxan dee waa xaqiiqo xukuumadna uma gaarho yani maanta maalin aan xukuumadda xisbiya waxaan difaacayno ma ahee dee dadkani su-aal waxay ka qabaanba soomaalinimadii de way dhaqan ka sheekaysanayn ugaasku wuxuu ku hadlay waa dagan imika ka sheekaynay soo ma bulshada reer awdal in badan baa dee qabta balaafka lagama dhowray soomaalidu tiraa nabar kale haddaan dee la daaweyn guntiisa de milan korka lagama dhayo magaraysaa tiibu isagu ka hadlay marka xilliba haddii baleeriyey qofkii xukuumadda saa u sheegayey in tabashada awdal ay tahay mid xaqiiqa waa halkaan u soo socdo xaqiiqa ma la odhan karaa wa xukuumadda waxay qarinaysaaba in la sheegaba xaqiiqda gobolka awdal waa halkaan u soo socdo aad bay isku waafaqsan yihiin doodii madaxweynuhu berigii isagoo musharaxa uu ka qayb galay ee uu lahaa darifka galbeed waanu soo dhamaynay ya iyo dee qodobkaasi aad bay isku waafaqsan yihiin oo haddaad u haysato dee inaad dhamaysay waad eri lahayd aduguba waayo wuxuu furayaa albaabaad tiriba waan xidhnay soo ma ayuu qofkani furayaa dee kaama noqon karo qof u hadla maanta marka waa ciddii koowaad een arkay awdal xilka qaadisteeda sumcad uun uga sii korodo wasiirkaas waa dadyowgii koowaadan dee garanayo ka faaidayba magacayis maa ka faaiday baad leeda iminkaaba uga sii wacan tahayba isaga ninkii wasiirka ahaa xagga reer awdal maanta waxa loo arkaa dee meeqaan buu ka joogaa aada u sharfan oo u karaamaysan oo runtiina ah dee kugu qalmay waxa weeye mas-uuliyadda dowladda yes qofku waxa uu matalaa xukuumad xukuumaddana waxaa hogaamiya madaxweyne waa run maxaa qofka loogu dhaarin waayay laakiin madaxweynaha inuu daacad u ahaado maxaa loogu dhaariyaa qaranka inuu daacad u ahaado waayo madaxweynaha laftirkiisu wuu la amban karaa ummadda madaxweynuhu ma hayo hanti uu leeyahay wax maanta talada maanta madaxtooyada somalilan taala maaha wax uu leeyahay madaxweynaha kulba joogaa maa waa ammaano xilka aan hayo waa ammaano wasiiradani waxay u yihiin maaha fudaydiyayaaloo keliye eedhe waa cidda la rabo in ay talada koowaadee dhabta ahna ku celiyaan
رفير صحدا لبدا مسؤولك حلا إيه مقعونا أنت هاي أنت هابا كتيرة ورني يا هو بكن ده مرك إلهي لقى بقيو يعني نفط بين لو شيءين تدخل السياط ترى هذا حس بني موجبت بهذا يعني ده ما يكرم إلى يومنا هذا أنا دوينا مثلا هنا خلاص حيدة ما ننتهي دمبنا بحنو عدي ها ما ننتهي هرمر كا نصيب ما نشوفين بقى لكن ده أرقت ده إذا تلفيشن كان كسي عدي ما ننتهي دمبنا بحنو عدي إنا حلكي قبطان محايس بدلي بحسو دواتي حلقي هدي بكورهم يهي قورتدو مدكورين تمد حوينا هاي سمينيس أيها سو دواتي حديش علي ده حير خن وحلو سمي إن أنا نقف حسب كل سوت جيد وحياة هيد أصل قبعة إن وح أو كل واقع أنا قد دانسن إنه دنا أها أنا قد هذا حتى هدوع دالة سمي ولا غش كيا سوما دويت أنا دور الشلاس دقال بعد هرسي دكرتا سوما حدا شري هل كان موقف كهجوري waxaa timid ay muddo kordhin ba imanaysa haday muddo kordhintani timaado bila commission doorashooyin xilligeedii ay muddo kordhinta sameyn laayday bila commission doorashooyin timaado guurtidu ma hesheen ra'yi ku saabsan muddo intee leeg baa loo kordhiyaa waxay doonaana way iska dhufanayaan marka waxa saga dhigtay sharciyi iyo waaqici waa saga labadii duruufood baan day isbarbardhig marka hadaan shalay ka hortagayay in lagu dagaalamo natiijada ay ku dhawaaqaan maanta waxba ka soo soo martay ajal kale ajal shii kale midba ka soo horo soo ka martay ajal shii ka soo soo martay waxa weeyaan tani muddo kordhinta hadii barito ay dadkuna de mudaharaad bilaabaan oo haddana dad cusub ku dhintaan mudaharaadkii oo wasii waxa ku dhintay baynu ogeynay haddii hadana cid cusub ku dhintaan dhiigaas ay ku jiraan way marka xilli baan saa ugu sii saartay marka fikirkayga aniga taasa beddeshay toddoba qof oo meydara beddelaya duruufaha u dhaxeeya waa inaad aragto marka deed xubnaha kalena iyaga qeexi ama sharxi waxa beddela laakiin uma hadli karo ayse kulihiin marka si guul leh ega maani magac dilku ahay marka shalay qof ay diideen majority ku diideen hadana isla maanta marka la soo celiyo oo qofkina qofkii u yahay waxaan laga bedelin hadana dub aan saxay waliba iyo majority hadana gacanta ugu taagay horta ma waa run waana maxaa loo oran jiray nin xil qaaday eed qaad haddaad magac doon tahay siyaasaddu meel ku fiican maaha fanaan iska noqo sheekh noqo meelo badan oo magac uu day ku jiro oo wanwanaagsan oo kale ayaad heli kartaa laakiin siyaasaddu ma ummad baad noloshoodii iyo naftoodii iyo wuxuudii kugu aaminaysa ood ka talinaysaa aayahooda markaa marar badan waxaad qaadanaysaa go-aan qadhaad ayaad liqaysaa inta aad cidda aad ilaalinaysaa kaaga hor imanaysa nin odayaho suldaanaba beri waxa la yidhi laba reer baa isku yar dhacay markaa labadii reer baa ayaa reer baa aada u yar cadhoodo magahla nagu siiyay yidhaahdeen 24 saacadood gudaho ninkiyaa lanoo dilay bay yidhaahdeen reer hebel kama dhexaysaa la yidhi dilku haddaba 24 saacadood gudahooda lanagu siiyay baqti taasina ma heshaan baa layidhi xilli intii awal la isku siin jiray marka ayaad ku qaadanaysaan deetana reerkan wax laga diray reerkan ay u tirsanayaan wax ayay waxay dareemayeen ninkan suldaanka ee talada hayaa inuu dee xaggaa xigo deetana waxay idhaahdeen dee suldaan waad eexatay haabinkuri waan eexday cidaanse u eexday waa adiga
يمر خد ترسنا يدي نفط يبي يدني هذا من قوي ورطها ولا يحذو نكانوا واحد أبو هذاك هذا قوي حتى هذا عند اللي بخا جاينا نشوف ليا هذا السمايو ده خير كاني واي السماين كران سنة أتخذ البنا يسه أدوك بيرم السماين كرت أمريكا يقول لا أدري إذا سنة أتخذ هانا سمع الك أدو أي حد مع الك أدو أي حد إذا إذا حد عند موقف يدا قاعدن كرين سياسة دو مال حبون معه واي هذا سودني أمريكا مركو قف أجاسيما أبو سيرة أم بدأ قف تذكر عن حسان هم الحين صوم جعبا أذ أركي سبا إن تذكي أذ قامد المسير جاو قادني سين أنا كبه هبونه هو جابين تدو مش وتجي مال تذكر مهمة وايد هاي أذ كسي ديني سو من نف نفتح شيء كسب بتبادسي سو حبادي يا شبيجي صح وهل كده حد هذا بوبا هم وحنو ملاين يقولوا حد كهاري لا هذا هاي حبنتي عصبي ذا وسهر الدم على القشك الله صار قرأ and و وحلو خلا برانا يا جلهم سداي خيالان قامضن وأنا هلق أباهن إن كده كورياهن إذا مراد بيتسان سببته و أنصح يقف أما أديته مسؤولين تن لانسحنا يو هو أديدنا وين يجلس سبب أديده هو عاد لانسحنا سنة وين يجلس سبب عاد لانسحنا شو هذا قرأت ما وأنا حلك هسني ما ضره ما لها حل أمضيت هرت إن لاسو مقع عبض ديو ضدك نحو عم بحاء إنك على قيبيان iyadoo la helayo intaas oo qof oo kale oo dadka naade isku wada oo wada jirkooda ka shaqeeya oo de wixii xukuumadana wada la hadiise la rabo in lagu muujiyo cidda ugu sareysa dalka in dad badan oo ka xun de jiraan de waa la helayaa daf dad badan oo xun de waa u soo urursan kara laakiin noqon mayso de inuu ka wanaagsan yahay madaxweynuhu yahay وحكا من دقرس هذا حمان مدحوين السميه بكم من دقرس مع القف قا حمان تيسو وحيوسو وريقيسا وكي عمر بن الخطاب لها حدا عد أنا أنو والي أن مقعابي ودبات السميه أولي إيشو قارشيه وأن تلابك قادي وغايو دم بيغاوان كل جرا شون تينا وآهي أغلق آدم قدس أصول لكيا مدحوينو عدة أودر صدو ee u magacaabo ee hadda iyo qoryahan wax qoryahaygan waxan saxinaya labaduba inaan ogolaanshaha ogolaanshan diidi karaan leh soba inaan waxna ogolaan karo waxna diidi karo cidba ay khasbayso mas'uuliyadda ogolaanshahan iyo diidistan taakhir waa mas'uuliyadda laga la xisaabtamay maxaad gacanta saa ugu taagtay marka waxay ku codayn doonaan aakhiro iyaga dadad ku sheegi ifoon ma aha ummaduna day waa inay daawato oo ay aragto muxuu qofku u codeeyaa muxuu seen ugu hadlaa hadan eri wanaagsan ku xulo oo isku ka macaaneeyo yaani maanta dhintaad wareysanaysay waxyaaba dadag baan ka hadlay waxyaaba qaar kood reer boorma ay dhibi doonaan baan ka hadlay waxyaaba qaar kood reer Soomaaliland kale ay dhibi doonaan baan ka hadlay أنت هم تدعو تجعلهاي وحياه يجد ونان كرام من كهرلي، صح ما؟ حدان وان كريين الأفكي وناجستون، هدونا عن يلاس دان دونك عن تهدان ده حربان واهم من لا، أم سنانونا فو عزيزنا توان كرام، صح؟ هذا با أمدنا وحلقة ربعنا خلا حساب تمام ورمحات جيت كانوا قاطي. آخرون ما إفخنا حسابته بل يسكو دلي وما دنا وين الله وين الله ولا حسابته مدحويلهن دوا مدحويلهن دورتين سومال لان أردن أو أوضاع الخمر تاعي سوما يا برينا دورة شدون سوما
يغلفتر كو بده امتحاني بركي اولالهان وحن كاي هذا البان قدر صدي اها قفك موادن كاي وحو امتحاني هاي هالمالن معنته عدكيس قفك وقوفي دي ايو امتحان وين كجرا وحو امتحانو انا كفير صد اه قف كان لو عديه مسؤول كي حلك قادنا مدخليت كي سو دم بامتحاني مالين خاصا واي يقول امتحاني امتحان شو كتابا كنت جرا وي وحنو قد بدونا بلدمع ايتوبيا تكد السيلع او مدوين كود دمبيه سوى نغل غوي سمع رئيس الوزارة ايتوبيا وكهالي بل هذا الرئيس الوزارة هي ايتوبيا مركز اكتو يدمع ايتوبيا تكد السيلع محاك عقب حي هذا الرئيس الوزارة ابي احمد وهذا الرنتي دولة عيسى له منطقةً وحين مدرّر كو دق خلا دق من إثيوبيا ولا علمه يو يسوع دوان يو تارنمو أيه خلا دق من دي ما أنت إن منطقة دي أردن شكل قليو وولي بعارهان سير أو خلاص وعار وسي حوج حالته وحنو كه اللي نبوا نفو هذا النايرة، هرتها ونسيب دفع، يعني سجود أي سقوط واحد لي، مو رن سيدا وان فصا قيلي ناي، لكن ما له صوت هاته بده خمدة حيد، يعني هرتها ده ونسيب دفع، سومالي حب وحبكم ملا. إذ الله إذ حوه كذا ترى إسح، إن مجرته. سيدا درتيد إن شارني ما ونعكسن بين وح إسكو قوة النح. إن إثيوبيا وضل إنه أباهم. وأنا ضل إنه أباهنا. إن وين أباهي هنو إن هذا هلان إثيوبيا وح كصعوتها ويرشدوبي سإثيوبيا. كايتوب يهدا أول سوق يبسين كيفتي وحصو صار يعني واحد جدا كويس استعماله ما أنت واحد إيمان دونا وح أي وحصو صار كده خطها كويس استعماله يبا هي وقبضت ديني ملاي وح كده في سو أنت بقى أي هشو أياد أي كرتها ما كا بدو ما باهنا بدو يباهن تأكل يبا يتوبيا وحي معامل ونعكسن كوي هلي كرتنا هذا إن يكون هذا السحوق وحي أي سلاحيد ود هلي سانه هلي ميسو أنا قارقت هذا أرهني لكن وحفورة يا دوتشي خلاص وأه وحد موقتي وبراه بنشد وخلوني بهذا ده دولة سعوتي أوضل إن هذا لوجس ودوينه أيال الدريمي way shaqo kreer oo aad u soo dhaweeyeen hadalkaas oo waliba iyagoo imaraad kan soo qaadanay leeyeen barbaro maanta oo maal galiye ha way Ethiopia waxa loo diiday in maal galiso ee dakada seyla hadaan hab qabiil waliba iyagoo raacinaya maxaa xilibaana golaha wakiilada ka wadaysatay ka hadlay arintan bal arintan ay muuqan shaqo halisteeda leedahay in shacabka soo dhaweeyeen maxaa xilibaanada ay soo dhaweeyaan khatar tilig bay keenaysa sax een waxyaabaha qaar waxa ka imanayaan waxan ugu yeero de fashil siyaasadeed oo jira ayay waxba meelaha qaar arimaha qaar de ka imanayaan Ethiopia markana oo qura maaha ee marar badan bay ka hadashay sayida in badan bay ku soo celis Ethiopia san ka war qabnana waxa la la rabay inay maal gashato oo wax ku yeelato dakada barbaraad okay أقوينهن فير أفضل أبوها محمد فارح ورسمه نكي كوبادة بالعابي حنان كان عشورة يد الموي كسيدة وحسكو دافيا نكي يعني قف ده سي أكاديميكا وقد ضوضاء معقولة انت هنوغا هنا وحن فيلا يعين وها ان ما يركي هوري برقو مراد inu habaan jaclahay qof kale oo isagna xil haya xil umadeed haya oo ku dhirada inuu ka hadlo
arimahan in kastamada iyo sida deeqaalahan u saameen xeerarkana inu deeqan arinkani wuxuu dhinac ku haya marka waxa weeyaan dakhliga ka iman kara hede dakad meesha leh dakhliga ka iman kara ayuu dhinac kalena ku haya Soomaaliland sida igu maqaala ah in badan baa loo soo bandhigay maalgashi Itoobiya sameeyso oo seela ah iyadoo taa berberaadna diyaar u ah tanna rabta Soomaaliland markaa way ka gowsa qabsatay oo waxa dabrayada ee DB weel yeeshisadii lala galay ayaa dabraya laba markaa meesha aan wada geli karaynin maalgashigii iman kari lahaa maanta waxaan u sameeyay DB weel Soomaa Saad wasiirka maaliyaddu shalay wuxuu lahaa waa royalty waxa ay qaadato 10% tiga berberaad waa royalty buu fine dareer sii lahna in royalty ka hadsadaan maxaa u diidaya marka Itoobiya ma waragtaa xilibaan inay tahay in ay maal geliso tigadaad maadaama khatartaad ka digaysaa ay tahay aad leedahay khatar bay ku tahay ba Itoobiya in maal geliso Itoobiya la'aanteed berberina shaqayn mayso seenana shaqayn mayso Itoobiya la bedel mayso waynu isku baahanahay hore ya burkii haye biyo ki wata way isku baahaysan mad maqad waan isku baahanahay meel shaqaynaysa ma jirto bila Itoobiya hal domestic market keen suuqeyna gudu suuq weyn ma ma waxdu ay tahay contraband kan waxa aad inaan laga warqabin uu ogaan la iskaga dayn in isha laga laalinayo ee u haysata yaa keen contraband contraband waxa aad ka baxa hada waa wax labada dawladood bay isku ogeeyeen marka kuma jiri karto contraband baan Itoobiya wax ku seenaya dakhada berberaadna kuma jiri karto sayilacna ma helayso dee sabab loo maal gashado kale waxaan u baahanahay lama qabsan karo biyahanna ama ha noqoto berbera ama ha noqoto mayd ama ha noqoto sayida mid la qabsan karaa kuma jirto xoog lagu qabsan karaa xoog lagu qabsan karo wardanteena ma ka wada hadal laaday mise waxaan mise weyn isku caroonaa Itoobiya waxay oran kartaa maanta waxay kartaa soo balaayin kuma baxdo berbera yaa waxba igama soo degayaan bay ku oran maxay ma khatran samayn maray sheeg dowlada qaar xilliban dadka qaar waxay sheegayaan amba ay ku doodayaan in tikada sayla aynli Itoobiya maadaama dabac soo jireen oo badaha Soomaalida ay aad u daneeyso muddo dheer ay jirtay aanay yidu maal gelin dalal kale shay ay maal geliyaan taa beddelkeedina hadh u turo markaa tikada la maal geliyo ay iyaduna la macaamisho tikada roodana caska war suuqa caadiga ah ee alaabta laga iibsado sidiisa ugama hadli karno dee arrimahan Itoobiya waa dal dalkani shuruudo yeelanaya waxa uu isticmaalay waxaanu isticmaalay ee hadda ayar uun moodan kartid wixiisa dasbiin kaga qub kamana yeeli karno ku jeeban arinka ku cidinka kamana yeeli karno bad ay reer Soomaaliland leeyihiin hada ayaanu qaadanaynaa iyo yeelanaynaa waxaynu ka yeeli karna ma iyagu maxay awoodaan inay xuduudooda xidhaan ayay awoodaan Soomaa xuduudooda haday xidhaan hada dakadaadan iskaba ilo for a minute sayla berberi maxay taraysaa maxay qabanaysaa bari sheeg reer Soomaaliland oo quraa wax uga soo degi doonaan ma beentay ba waa suuqa la xirmayada suuqeedii baa xirmayada Soomaa
أنا سوق أوين أنت وحى سوق إنه مال جلين كانوا جرة عادينا بس ما لهم بوها مركي شهربا بس كيتوبيوها كيتوبيوها إيتوبيا وروانو باهنا إيتوبيانا وين لا باهنت سيد لوضع معامله سيد لوضع مع ده حالك عقلك كتيرة وحالك سيد لوضع معامله هاي لو بهيرك أي كتيرة وضع معامل كين اللي بمشكلة دوت بعد كتيرة وايد حورته حكومة تاني وأرميه جوده دبدة حرير كين اللي هان هاي إيتوبيا وسي وح يعني كصورين بقى أنا الله حين بمشكلة حالك سقط مطعم يا قدم خلا بعد أوضل بقى يعني مشكلة نقطة هاي صدق أوضل أيام مشكلة نقطة هاي سيدو نقطة هاي سبعة تعال وحيو نقطة هاي ساعة الدنيا دا ريسورسز كعالية ده كده من العق عالية أكو بحيس سما ريسورسز كعالية أوضل خورن لوما قايمين كرو مرخ مال بقى مرخ قرر لغو أوروريا وحي لكن هذا ماشي كو أوروريسي وحال السمايا وح اندها كالكو جيد سدان مده والاقا السمايا صح؟ سيداد بقول إيو كنتم كيلومتر بقى سومال لان بضع حيبتها سومال لان وسيداد بقول إيو كنتم كيلومتر بقعد بقى نخد دوراني بربراه وانا يعني ان قوان معقول لما خد واقتصاد ان عريمة بطن وصيدا يوحي لانت هاي ودوين كا هالخا يكوت يعني وحيا بطن ما قادر انفراي ستركتر هوري وحي يوسي كيلي يو وحيا بها صور لما خده واقت وقوان معقولة خير اوضل يرهير سناك لكن وحد دقيقة دا خطري ادن كو كتناسو لين الدكة ديالتان دي صوما halkan bay kaaga soo wareegeen marka Ethiopian la soo heshiinaynaa maal gashanay taasi waxay jabinaysaa heshiiska DBWL ay jabinaysaa intadan lagu kalsoonaan kareen aan noqonnaa dad ma rabno of course tan galin adduuna farbadan baynu rabnaa heer sanag maxaad u sheegi maayri xis iyo markay meelaha ila laas qoray dhu qaaday saawun si wad yes deegan kasto oo day wax ku yaalaani ee waxyabada istaraatiijigooda lagu xulanayaa day way jiraan oo ay deeraanayso inta kale marka een halka isfahan waagu ka dhacayna waxay ahayd tusaale ahaan oo feer awdalna wax lagu la yaabana maxay u soo dhaweeyeen go'aankan Ethiopia soo tan la macal xoog baan ku qaadanayna iyagu waxay la yaabana in Ethiopiadan aan la arkaynin markii 1919 hakay iibsata la lahaa sheerka ee berbera ee imika uun ay yani la yeelatay qiimaha kale ayay yagna la yaabnaayeen marka baraha bulshada dad u fiirsato hadallada la iswaydaarsanay waxa ku soo kala baxaysa midalka uu qiimaday ummada hadaan la isku gelin dan ya gobolada leh ee saddexda gobol ee leh maanta baddu hadaanay dantooda u wada arag inay berbera tahay hadaanay u wada arag dani walba halka ugu dhow buu iska daad waxad ka hadlaysaa in berberaad ka hadlaysaa ayad badan gobolka ugu bad dheer waxan filayaa inuu noqonayo sanaag ayaa ugu bad dheer wad garatama laba magaalo oo isku dhow xiisay mayd ayaan shaqo isku yeelanay markaa uun walba dantii saraadsantay laakiin waa inaad ka tustaa inay isaga badan ugu jirtay halkan kale marka in laga tusto shacabkii inay halkan ugu jirtay meesha ka maqan baa leedahay waxyaabaha inaan day wax ka qaban ayay ka mid tahay
وحسبها نكا قويها كينا تظهر تي دريمي ايه وكها اللي جري محا محا سيكا لو ايه بلي قبلية قبلي كاستم خصوص مرور بضان كما حدلان كاستم خقاتك سوى هذا الصورة نغضا ما يا اوكي مال والبح انا كاستم خردق النو او ان اتوبيا اي نسخة قلو يوا متكين انو خردق النو مالا عيمن لكن دادكو خوض اركان دم مرقام سيدي تن لوغا ديغلا دورك حكومه ده شعب اما والله فصحه ده او عيد ولا با اي او فادي شمال جلنتيد مرك دورك حكومه ده لو باهيا اي وحن ددك توسيسه اني ودا ليه هنا تن اسكو جيرتو وقادن اسكو ودا جيرتو مرك لاله ده لو باهيا ادك لا دي ما كا دلال خقار waxay ku maareeyaan arinkan ama khayraad halka ku dha kasoo baxay ba la wadaaga qoriyahan de ka tanaasulay badah inta badda ka tanaasushay ba la wadaaga ya khayraad halka kasoo baxay waa si loo maamulo laba sidaaba ma aha wax la sameeyaa iyadna wax kale oo taa u dhigmaba loo xiraa sigaro ugu helan dafaydo iyaguna dafaydooda gaarka ah u xiraa garanaada wax kale wuxuu noqon doono marka ay ummada si la isku wadaadeey jirtaa arinta seela waa arin u baahan in si xilkasnimo la lagu maamulo arin caadifad u baahan ma arin la horboodo u baahan ma Itoobiya ma qabsan karto deegan aynu leenahay idina inay soo dhaweysana ma qabo xuq laga qaato dhulkeeda cid inaga mid oo Soomaaliland inay soo dhaweyso uma qabo Itoobiyada dhul inaga haysata Itoobiya iyada dhul inaga haysata subadga in la isku ciiriyo mashaakilkii xuduuda in afriki dib ugu noqoto imika ahaan ma haboona maalin iyo ikhtiyaarkii haday u dhacayso si ikhtiyaari ah oo xuquuq xuquuq ahayn hada sida ikhtiyaariga waxa weeyaan bulshada joogta badan ee gobolka Soomaalida oo la siiyo xurriyad ah in iyagu codeeyaan inay naga mid noqdaan iyo in kale wasi ikhtiyaari oo cod baa lagu kala guurguuray xuduuda cod ku guurta mushkilad aniga uma hayso inta doonta ugu badisa marka rabitaankii dadka ayay xuduudaas ku dhaqaaqday halkaana waxaan ka aaminsanahay wax inooga soo kordha mooyaane Soomaaliland ahaan wax inagama go'ayaan horta waxay inagama go'ayaan Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa in walaaltinimadii iyo macaamilkii aynu lahayn ay ilaaliso Soomaaliland waxay diyaar u tahay inay la ganacsato Itoobiya arrimaha amniga ah ee labada dalba danta u ah inaan ka wada shaqeyno ee hadda Soomaaliland laakiin uma furna da in la qabsado Seeda wa Soomaaliland diyaar uma aha qabsad Itoobiyana uga maaha cid kale uga maaha Seeda horumarkeeduna dadkeedu saaran yahay dadkeedu kow waa Soomaaliland laba waa reer awdar saddex waa reer Seeda cid kale oo markaa arinka halay dema jirto xilibanada qaar gooyina ka tirsan way soo dhaweeyeen hadda waxa sheegtay Itoobiya maal ee xoog ah ay ku qabsanayso in dadka deegaanka laga soo doortay ay soo dhaweeyaan arinka oo aad sheegtay inuu fiirsasho badan u baahan yahay ma dabac ay sii xoojinayaan anigu ma aaminsan inuu jiro xilibaan soo dhaweeyay in Seeda la qabsado waxaan see rumaysnahay in uu xilibanada qaar ee maalgashi Itoobiya ah ay soo dhaweeyeen hadalkana de waa inaan sidiisa u ilaalino Itoobiya waxay ka mid tahay dunida aynu maalgashi inaan isweydaarsano rabno waa ka mid iyadana inaan maalgashano iyaduna maalgashato waa yani ka mid shalayba berbereynu u raadineyn soma ma dambi baa maantada ma dambi baa ma
maalgashi adduunyada meel aanu iska xidhnay oo nidhi halkaas mamnuuc inaga inaanu maalgashi isweydaarsanno hada dal aynu nidhi oo dunidaas oo la aqoonsan yahay kuwiiaan la aqoonsanayn baanu diyaar u nahay inaynu maalgashi ay nagu sameeyaan maalgashi aynu diidnay oo itoobiya ahina ma jiro ku aan diidannahayna ma jirto bahal aynu rabno heshiis aynu rabno inaynu burinaana ma jiro heshiis aynu rabno inaynu burinaana ma jiro sidee xeegana xeega ku noqotaa irkana ku nabadgalaan ayay dee u baahan tahay bahashani marka xildhibaanada soo dhaweeye maalgashigu ma qaldana maalgashi may soo dhaweeyeen itoobiyana waa ka mid itoobiya iyadaa laga rabaa markaa hadda hadday maalgashi dee diyaar u tahay heede iyadaynu ka rabnaa markaa hadda waxay dee diyaarka la tahay inay la timaado dad aan inooba iman oo idaacada ka hadlay inaynu halkan uga sii jawaabnana dee aniguma arko wax haboon si guud baa looga hadlaa fariintaad u dambeysa ee bulshada somaliland xukuumadda dagaalada kasoo cusmoonaday xagga bal fariintaad u dambeysa ee guud ahaanba dalka xilligan maxay tahay halka ereyga igu sii dambeeya waxa weeyaan marar badan waxaa dhacda somalilan in aada laysugu dardaaro nabadda ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay jannada sifooyinkeeda inay nabadda horta haddee ka mid tahay marar badanna waxaa looga hadlaa nabadda si cidda lala hadlayo oo keliya ay dan u tahay ee qofkan hadlayaa aanu kuba jirinba somalilan iyo guud ahaanba mandaqadan aynu ku noolnahay iyo adduunyadaba iyo waxaad moodaa dabaylo waxa ruxmaya aada culus oo walaacooda leh waad aragtaan waxaa ka socdaa qase iyo dhulkii barakaysnaayee qudus waad aragtaan dagaaladii dee ka socday yagnaa bariga ukraine iyo dhulkaa waxaad moodaa dunidii in dagaal dagaal oo nabaddii sii yaraanaysaad ayaad moodaa nabadda inaynu ilaashanno waa lama huraan nabadduna kuma ilaashanto cadaalad darro nabadda gaadhkeeda ugu fiicani waa cadaaladda waa walaaltinimada waa wada tashiga waa isqadarinta waa wax wada yeelashada waa waxaweye bulshadani waa bulsho wax badan iskaga xidhan yihiin laakiin inta xukuumado iyo qaranka ay dhisteen ka shaqeeyeen ay yarta isku xidhnaantaas tu dhaqan baa jirta nabadda waxaa sees u ah cadaaladda cadaalad baa sees u ah walaaltinimaa sees u ah wadatashigaa sees u ah isqadarintaa sees u ah isdhegeysigaa sees u ah dadka qaar beri dhow waxaa layskugu kici isdhegeysi xumo xataa dee layskugu kici karaa sidaa darteed war si nabaddu inta aynu hayno inoogu jirto meelahay nabaddu ka maqan tahayna nabad loo helo afkeena aan dhowrno aan isqadarinno aan isdhegaysanno aynu ka shaqayno wixii dadka walaalayn lah iyo inaan ka shaqaynin wixii dadka kala firdhin lah wixii dadka kala irdhayn lah iyo inaan ka shaqayn waxaan ugu baaqayaa colaadda beelaysmaysa buqdharkayn iyo qorilugud iyo deegaanada dee kasoo cusboonaatay nabad baan ugu baaqayaa war wixii siyaasiya iyo wixii kale aynu kala saarno inu midba meeshiisa dee kaga hadalno waxaan ugu baaqayaa sidaan horeba u sheegay waxgaradka deegaanka aan kasoo jeedo waxaan ugu baaqayaa inay fadhiga ka kacaan in ummaddaas ay u kala gurmadaan waayo arrintaasi arrin ku ekaanaysa halkaa
معها أرقتيدا إلهي وحن كبر يا نبض إلهي وحن كبر يا محرمر إلهي وحن ومد ينن في الصومالان ومد الصومالية ده كذا جيس كان كوك على النار يدمع بمسلم كدنك أين إلهي ويدين يا نبض يا نحريستي سيف يا خربا إنه سيجوا أتبعد إنكم تدوب بعد سنت waxaa ka dhawdiyal intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka matarad oo todobaadkan uu martin uga ahaa xiliban muqtar xasan meedhan oo kamid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland aan xiliban aad iyo aad u mahadsanahay sadex waqti aan noo siisay aan dhawdiyal intaan ku kulmi doono barnaamijka xiga waxa ka tiyaadankiga anigoo Ibrahim Joker oo wareysiga idin la socodsiinayay sidaa iyo nabadgelyo